السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وكلانتي واناكسن ميلو الباد يوكتان صاحبي علي وليبا سيكستا وعاد نولا سعوتان برامج كان وحان كسو قادي دونا حالدة سياسة داد سوماليا يزديد مدى رماه دورا شوينكا اي وليبا دادالدة اي ودامدة باش عالم كو كوضان قدها سوماليا اي وليبا دبدا انتبا برامج كانن سيجارة وحان وإيجي دورنا لبدي هبين إلا صور دافي إرقيقة جمعية دا قرومها كرد حيس أقابل سان صوماليا جيمس إسوان إيوه دادالة أكوذي ودمادة داريس كلاة صوماليا أما كوا عاي غيدمادو كجوغان سيجارة جيمس إسوان وحاه لبدي هبين إلا صور دافي خلادك تلفونا دا وكلاها دلاي كلامنا وكلايا شي وزيرة دا عريميها ديبادة إيه ودمادة كينيا إثوبيا يوغاندا جبوتي أو دمان توت كلاها دلاي حالد جود سوماليا ايو اريمه الله حرير الدورو شوينك داد بدانو سوماليات باو حيسو دينا يان محاكيني ان جيمس اسوان او كلاح دلو ودامدان او كينيا يا سوماليا او خلاف بكر دحيو ونسكو واناك سنين جبوتي سيدا سلامي دا حد علاقات كودو مو واناك سنو ايه غلافتو دا او وكو ايدينتو سوجي دي سوماليا اثوبيا ايدي بابا دقالو نحن خورنا يسوع نحن مشاح يسوع إياه فكرة ذاك الدوان أو إسديدا وحكى له تو ماشى كوديرت إثيوبيا دارشة ذا إياه ذا على ضهيبة ولا سكو هيستا أو حاوي دارشة حد عادي يقارمد على سكو هيستا هذا بقى عرنتن معنى هذا وده ماذا درس كيوغان راه كلاطو إياه ضلفت هذا دارشة ذي بتهد وبيدن اللغو مرمي أحيد وحابها صورنا وحكى ناي وقنقن وده ماذا درس كلا سومالي لقنقن أيوه iyo talal laga weydiinayo waxyaabaha ee ku haboona xilligan doorashada inkasta oo la hubo dhamaantood inay dantooda gaarka markii jawaabta su'aashaasi la weydiyo ee xaaladda Soomaaliya doorashada seedo aragtaan uu James Swan weydiyo xaqiiqo waxa mid walba dantiisa goonida inuu uga jawaabay hadaba mid kamida dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta Soomaalida ayay kamid tahay una arkaan in ay beel caalam iyo wadamo kale oo waa saaxiibo iyo waa kan iyo waa kada ay leeyihiin inay wax u tarayaan bal marka hore aan warbixin arintaas la xiriirta idin dulmar wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa waxa ay war ka soo saartay wada hadal dhaxmaray qadka telefoonkana ku dhaxmaray ra'iisul wasaare ku xigeenka Ethiopia aan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Demeke Mekonnen iyo wakiilka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya James Swan labada dhinac ayaa si qoto dheer waa sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka geeska Afrika iyaga oo isdhaafsaday macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda James Swan xogayaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan ama ergiga gaarka u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu ugu horeyn warbixin ka siiyay Demeke Mekonnen geedi socodka doorashada Soomaaliya rajooyinka iyo caqabadaha jira xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan khataraha dhanka ammaanka gaar ahaan al-shabaab oo ah kooxda ugu dhaqdhaqaaqa badan gobolka sidoo kale labada dhinac oo kala matalaya Ethiopia iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxa ay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka rajul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan wajahaya fashil doorasho kii ugu xumaa waxaana dhamaaday mudaxilaadka xukuumadiisa iyada oo aan lahaynin wax qorshe ah oo arrimaha doorashooyinka la xiriir fashil marka aan leenahay macnaheedu waxay tahay in uu yahay madaxweyne Farmaajo madaxweynuhu ugu horeeyay ee mudaxilaadkiisu dhamaaday muddooyinkii hadda u dambeeyay iyada oo aan doorashada wax heshiis laga gaarin labadii madaxweyne ee ka horeeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Sharif labadaba waqti way ku darsadeen laakiin iyada oo heshiis laga yahay arrimaha doorashooyinka ayuu waqtigoodu dhamaaday xaaladuna halkaas ayay ka sii socotay khilaafkii ugu adkaa ayaa waxa uu ka taagan yahay qabashada doorashada Soomaaliya waxa uuna hadda xaal ku maraya in Puntland iyo dawladda dhexe
ay isku toortooraan halka la dhigayo gogosha shirka uu iclaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda waqtiga uu ka dhamaaday khilaafkii ugu adkaa ayaa ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya waxaana hadda xaalku maraya in Puntland iyo dawladda dhexe ay isku toortooraan halka la dhigayo gogosha shirka uu iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo oo marar kala duwan ay labada dhinacba dhinaca kale to u riixeen Puntland Jubaland gudoomiyaha aqalka sare iyo golaha midowga musharaxiinta ayaa ku mideysan soo jeedinta ah in shirkaas lagu qabto magaalada Muqdisho isla markaana la ballaariyo kulankaasi oo ay ka soo qayb galaan dhammaan saamirayda siyaasadda Soomaalida iyo beesha caalamka balse dawladda federaalka ayaa wali diidan taas kuna adkaysanaysa in 15 Febraayo la isugu tago magaalada Garowe iyada oo dawladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in arrimahan la xiriira doorashooyinka ay ka wada hadlaan kali ah dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada arintan hadii ay xilligan ama kulanka hadda la sugayo ay suurtagal noqon weydo ayaa waxa iman doonta in haddana mar kaleeto culaysku uu sii kordho oo uu sii ballaarto urrada bulshada rayidka ayaa iyaguna dhankooda ka deerinaya xaaladda doorashooyinka iyo isfaham la'aanta ka dhaxtaaga sidoo kale wadamada beesha caalamka cadaadiskooda ayaa sii kordhaya oo dhinacyada ay ku cadaadinayaan in arrimahan laga wada hadlo laakiin arrimaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay marka la fiiriyo shalayto oo kale kulamadii golaha wasiirada ee maamulada Puntland iyo Jubaland labadaba arrimaha doorashooyinka ayaa lagu soo qaaday mowqifyo isku mid ayayna soo qasaareen oo ah in laga heshiyo arrimaha doorashooyinka iyagoo aad moodo ee waliba Puntland ay shalay marka la tuku celisay in gogosha la dhigo Muqdisho oo aan la keenin Garowe laakiin dadaalada wali lagu ma heshiinin waxaana ka socda wada hadal siyaasadeed oo la doonayo in mid un lagu heshiyo labadasi muhiimaduna ay tahay in kulan ay siyaasiyiinta iyo dalayda siyaasadeed ay isugu yimaadaan hadii kulankaasi uu dhacana la filayo in wax badani uu isbedeli doono ama xaaladu ay degi doonto marka la fiiriyo culaysyada siyaasadeed ee xilligan taagan guud ahaan Soomaaliya xogayaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan isagu dadaalada uu bixinayo ee wadamada dariska dad badan ayaa waxa sheegayaan in aysan wax badan soo kordhin doonin laakiin maadaama uu faragelinay ay dawladda dhaxa sheegtay sidoo kale tan xaaladu ay murugsan tahay ayaa waxa ay keenaysa neef gowracangeeda kama waabto oo in meelo badan la isku dayo dawladda Ethiopia waa mid ka mid ah dawladaha ugu muhiimsan xilligan Soomaaliya markii la fiiriyo saaxiibtinimada ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale dawladda Kenya iyaduna waa dawlad oo khilaaf xoogani kala dhaxeeya Soomaaliya la iskuna hayo arrimo kala duwan oo dhamaantood siyaasadeed dad badan baa waxa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in arrinta badda oo kale ta khilaafkan yahay ama waxa khilaafka badda kala dhaxeeya Soomaaliya ay tahay iyo arrimo kale laakiin arrimuhu intaas way ka gudawan yihiin waana arrimo la xiriira gudaha Soomaaliya dhamaantood marka la fiiriyo dawladda Soomaaliyana waxa ay aad ku diidan tahay waa gacansiinta Jubaland ee dawladda Kenya gacansiinayso dawladda Kenyana muhiimad weyn ay u aragto in maamulka Jubaland oo daris la ah ay si gacansiiso iyada oo danaheeda eeganaysa dawlad kastana waa sida saxda ay tahay ba waxay tahay dawlad kasta in ay danteeda gaarka ah mucaarad iyo muhaafid ay ka midaysanato markii Soomaali laga reebo oo iyagu ka mucaaradka iyo ka muhaafidka wixii dhinaca danaha ummada xageeda markii la fiiriyo ee guud ama qadiida guud aan dhawayn mid aan moodo in aysan ka wada lahayn ama mucaaradku hadii kii markaa muhaafidka ay xukuumadda ku jiray oo arrimo go'aan soo saaray u leeyahay dawlad hebel ama dawladda reer hebel loo jeeda taasi oo ay qoladan kale to ku mucaaradayaan oo ay ku dhibaateynayaan waxyaabahaasna ma wanaagsan laakiin dawladda Kenya uu kala hadlay waxa ay dawladda Kenya uu u sheegay James Iswaan in ay ka gacansiiyaan sidii ay doorasho Soomaaliya ku dhici lahayd iyo aragtiyadooda arrimahaasi ku aadan iyo sida ay u arkaan ayay ka dhiibteen sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia iyada lafteedu waa ay ka dhiibatay dawladda Uganda ayaa iyada lafteedu ka hadashay dawladda Djibouti ayaa iyaduna ka hadashay James Iswaan isagu dadaaladan wuxuu sheegayaa inuu ku doonayo xal inuu arintan ugu helo laakiin dad kale oo arrimaha siyaasadda
rogroga iyo waxa ay leeyihiin maya james swan gabi ahaan buu khaldan yahay inuu dawladahan kala hadlo arrimahaasi sababta soomaaliya iyo giba gudhi ku heshiin laaba iyagu waxa ay heshiisku in haday soo saar lahaayeen een waxan kale to dhani way iska dhib yaraan lahaayeen james swan dadaalo in uu ugala jeedo ayuu sheegay iyo sida ay arrimahan ku dhici lahaayeen laakiin looba joogo halka ku dambayn doonto waxa uu halka xilligan ee doorashooyinka iyo arrimahan isdiidana siyaasada Soomaaliya ay ku jirtana waxa weeye in Soomaalinta meel isugu timaado ay heshiis rasmi ah ka gaaraan madaxda maamul goboleedyada iyo dalayda siyaasadeed saamiley be dad quraan saamiley ma dhig karo sababtoo saamiley waa nin qayb ka ah siyaasadda laakiin dhammaantood waa dalay siyaasadeed oo nin walba tiisa gaarka ayuu fiirsanayaa sababtu waxay tahay haddii ayna dantooda gaarka fiirsanayn waa hore xal gaari lahaayeen nin walba ku doonaya in culay saara uu ka dego ku doonaya in uu soo laabto iyo ku doonaya inuu hadda xukunka ku soo biiro intaas isugu jiraan halkaas ayayna isaga haystaan dhammaantood marka la fiiriyo xaqiiqada jirtana ama cid taageer ama ha taageer laakiin xaqiiqada jirta waa saas inaguna markaan nahay dadka shacabka oo kaleeto ayihiin shacabkeen waxay ku taageeraan waa qabyaalad iyo hubsiina la-aan indhala oo meelay u jeediya meelay ka jeeda midna uusan garanaynin ayay u badan tahay way jiraan dad fikir fiican oo badan oo nagu jira laakiin dad noocaasina waa u badannahay markii layna fiiriyo soomaaliya tan iyo kulanti dambe amaan Allah.